qisada waxay runtii ka dhacday dalka Talyaaniga. Nin muslim oo markaas oo islaamay oo axmed la yiraahdo ayaa qisadan ka sheekeeyay. Waxa uu yiri, waxaan ahaa buu yiri 23 jir baan ahaa buu yiri, aabahay uu dhintay buu yiri, hooyo iyo inaan walaalnahay oo keliya ayaa jooga buu yiri. Anigu wuxuu yiri, waxa aabahay iiga tegay maal aad u fara badan, daaro, baabuur, wax maal oo dhan buu Ilaahay iga tegay. Dadka ugu qaniisanba ka mid ahaa meesha aanu deganeen buu yiri. Waxaa dhacay buu yiri, nolosheedu waxay ahayd buu yiri inaan lacagtaas ku raaxaysto, wax kastana aan qabsado, wax kastoo isla adduunka waa macaana inaan helabay ahayd buu yiri. Wuxuu yiri, waxaa dhacday buu yiri, guriga markaan imaado buu yiri, anigoo mukhaadaraad soo isku soo tallaalay, anigoo khamri soo cabay, mukhaadaraad ka soo dhigraan iman jiray buu yiri. Markaan guriga imaado, waxa ugu horreyn qaban jiray waa maxay buu yiri, hooyaday baan dili jiray buu yiri, hooyaday waan dili jiray buu yiriyo waxba la dhici jiray buu yiri. Markay dabada u baxna waxaan ku jiri jirayun nolosha aad arkaysay ee runtii macaanka adduunka u badan ayay ku jiri jiray buu yiri. Laakiinse waxaan dareemi jiray buu yiri runtii gunteeda, waxaan ka dareemi jiray buu yiri runtii deganaansho la'aan iyo qaraad baan ka dareemi jiray. Waxa dhacday buu yiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqaaxi soo fadhiistay, koob shaahan dalbaday, jareedna waan soo qaatay, anigoo koobkii shaaha cabaya ayaa nin baa isoo dul istaagay. Ninkii baa wuxuu igu yiri, waa niyo 100 shilin oo lacagta Talyaaniga ee amaahi. Anigoon eegin ba ninkii usii fiirsan ba hadalkiisii, ayaa inta 100kiisii aan ku yiri, war hoobaan ku yiri, lacagta wax badanba maaha, waxna weydiinaysaa lacagtii buu qaatay buu yiri. Lacagtii markuu qaatay, dili markay ka soo wareegtay ayuu ninkii ii yimi buu yiri. Markuu u yimi wuxuu igu yiri, war hoo niyo 100kii aan ka qaatay waniga kuu socliyaho, markaasaan ku qoslay buu yiri. Waxa ka hadlaysaa, waxaan ku yiri buu yiri, boqolkan aan ku siiyey lacagtan 100 shilin ee Talyaaniga wax weyn maaha, waxaad ii soo celiso ood ka fakirto oo saasaba maba ahaba, marka waxaan inaad soo celiso maba looma baahna. Wuxuu igu jawaabay buu yiri, waan aniga diinteeda ee amraysa, haddaan deyn qaato ama ha yaraato ama ha badnaatee inaan soo celiyo, waqtigeedana ku soo celiyo. Intaa markuu igu yiriba waxaan ku yiri, oo diintaasi waa tee? Markaasii wuxuu igu jawaabay, diintaasi waa diinta Islaamka. Marka intaa markii igu yiri diinta Islaamka weeyaan ba waxaan ugu jawaabay yiri, war diintaasi nagada mahasaad sheegaysa waa diin irhaab iyo dagaal ka sheekeynaysa. Intaa markaan ku yiri wuxuu igu jawaabay, war mee sidaa maahee, diintani Islaamku waa manhaj xayaa, waa noloshan adduunka tii xukumaysay ee laysku maamulayay ee loogu talagalay weeyaan, cidda sida saxda u dabaqda waana sacaada. Hadduu qof qaato wuxuu dareemayaa raaxa nafsiya iyo sacaadu dareemaya. Intaa markuu yimi baa nafteeda wax ku soo badeen buu yiri. Markuu yiri sacaada iyo raaxad helaysaa, ayaa nafteedu hal mar soo badee buu yiri. Sababtoo waxaan raadinayaa buu yiri adduunka aan haysto dhan waxaan ku furanayaa buu yiri inaan hal mar helo iyo sacaada. Intaa markuu igu yiri ayaa ku yiri, maxaad haysataa? Markaasaa wuxuu gacanta ku haystay waraaqo islaamka ka sheekeynaya. Waxaan ku yiri, waraaqaha baliji waraaqihii baan ka qaato. Way yaraayeen buu yiri. Markuu iga baxay baan ogaaday warintana way yartahay, waraaqo kalena baa la ii keenay. Si wuxuu igu jawaabay, maalin kasta anaa waraaqo kugu filan kuu keenaya. Waxaan bilaabay buu yiri waraaqohii yaryaraa aan ka qaatay inaan akhriyo, maalin kasta aan akhriyo. Wuxuu yiri, markuu maalin kasta waraaqo ii keeno 10 waraaqood oo notes ah, marka aan dhameeyay ayaa islaamkii igu duxay buu yiri. Islaamkii igalay. Islaamkii markuu igalay baan ku yiri, waan islaamayaa. Markaas waxaan tagay buu yiri markaskii islaamiga ahaa ee meesha ugu dhowaa baan tagay buu yiri, waan islaamay buu yiri. Markaan islaamay, in gurigayga ku noqday ayaa hooyaday oo markayga hore markaan guriga soo galay aan dili jiray, maxaan sameeyay buu yiri, markaan guriga soo galay waan dhunkaday buu yiri. Dhowr cisho ka bacdi markaan guriga soo galaba, hooyada waan dhunkada. Maalintii dambe hooyada ii yadh, waxay ku tiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Awal maalin kasta guriga markaad soo gasho waad dili jirtay, maantana waxaad bilowday markaad guriga soo gasho inaad u dhunkato. Markaas waxaan ugu jawaabay, hooyo diinta islaamka aan qaato, waxaan oranayaa inankii dhalinyarta Axmed. Markaas waxay ku tiri, oo hooyo ma islaamka sidaa ku amraya inaad u dhunkato? Markaas yiri, hooyo islaamka ay amraya inaan ku dhunkado iyo inaan ku wanaag faraba ku sameeyo wanaagba islaamka ay amraya. Markaasay tiri, hooyo haddaba aniguna islaamkan galaya, islaamku sidaa yahay ana waan gelaya. Halkiiba hooyada ku islaamtay buu yiri. Hooyaday markay islaamtay buu yiri,
wixii guriga ku dhajisnaa ee kaniisada waxa waa kooda fuqiye diintii Allaahi baa kooda dhajiyay buu yiri laakiin guriga waxa joogta walaashay oo wali gaalada buu yiri waxa dhacday buu yiri kitaabkii quraanka oo talyaani lagu turjumay ayaan soo qaatay buu yiri gurigan soo dhigtay buu yiri maalin baa guriga soo galay buu yiri waxaan arkay walaashay oo buugii akhrinaysa kitaabkii quraanka ahaa ee talyaaniga ku turjurnaa iyadoo akhriyaysa soo galay waliba shaqsi khushuucsan u akhriyaysa oo is ogeynba caalamka halkay joogtaba oo ku mashquulsan kitaabkan wuxuu yiri kamaan dhexgelinba ayar baan iska baxabiir walaashay kitaabkii markay xoogaa akhriday muddo yar akhridayba waa islaamta anigoon kelmad u sheegin anigoon islaamka soo galay buu yiri ay walaashay islaamta gurigayga sidaba ku wada islaamay buu yiri maanta wuxuu waxaan rajaynayaa nolosheeda inta ka harsan oo dhan inaan diinta islaamka ugu gargaaro.